كلادوان ان سلادينتا حلبانادا دمانتين وحانا دي كسو دوينينا حفلتا حلوريتينتا وسيركي هور وسيركو خيغانكي هور وساره دورفافينتا شكري حرير اسماعيل مروه شكري يو وسيركو خيغانكا اميكا غوليد عبد حسن لانهي كسو دوو وساره دورفافينتا ان وسيركو خيغان حفلتين اينو اسكا فرانينا ايدها عامكا كريم كاينو كفرانينا عبد قنيره ايي هي كالاي نوقف. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام مين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. إلى هاي هاي نقاف عايضها سقرام كا وحي فرتاني حفلة دينا سوردو انت سودوينتا وسيركو حيغانكا وسارة دور فافينتا يسابو تنتا انكستوني ميلفوق نغو تغين شكرا حرير اسماعيل وسارة دور فافينتا كمي تغين اما انتا حيلك يوم باي يروري تينيسا حفلة دولة بدا سيسوغو ترتا وان مركلا سودوين يا مسولين تشرف دلايا حفلة دا نغلا سوقايب غشاي مركا وحانو ياريا ويجي هره هالكن انا لاحظة ويجن قديسا وحان كسو دوين مارايها تلفيشن كقران كقدر محمد عكولي يا اسمها قود احمد ابكر انا قلنا وحلي ما انت كالي احمد ابكر اسمها قود سو دوي مسؤولين تعصب. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان الهي با محل وسيردا حلبانادا سلادينتا اغاسيمياشا وسير كخيغينادا مرت شرف تفراه بدن له halkan soo amirtay dhamaantiin aad iyo aad baad ii salaamayaa waxaad ku soo dhaweynaya wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta maanta sala sheegay kule waa anaga dhinacna murugay naga tahayo qof weyn oo runtii wasaaradda qiimo weyn ku lahaa inkastoo anigu wasaaradda ku cusubahay laakiin intii aan jiray baan u shukri waan aqaanay runtii murugaan ka qaaday maalintii aan la soo magacaabay iduna ay ka tagtay runtii naxdin weyn bay igu noqotay shukri xarir ismaaciil qof waa yaraga civil society-ga badan kasoo shaqeeyay saxaafadda kusoo shaqeeyay muddadii halkan joogtayna shaqaalaha iyo madaxda wasiirka uga horeeyana ay ka markhaati kaceen aragnimadeedii iyo shaqo wanaageedii wasiir shukri waxaan ku leeyahay waxaan ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan sidaa ay seenim inoo sheegtayna kuley nagamaad fogaana waad nala joogtaa wasiirka xogeenka cusub guuleed cabdi xasan waa nin dhalinyaro ah aniga farxad gaar ah bay tahay marka qof dhalinyaro ah inuu isna wasiir ku-xigeenka wasaaraddii ka noqdo isna waxaa lahay wasiir gacmo furan kusoo dhowow waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta halkan waxaan ku daawanay iminka dhismaha quruxda badan leh daraad markaa riyo ahaa maanta qorshihii baa la sameeyey insha allahu tacaala ilaahay markaa hayna gaadhsiiyo qorshaha wasiirku inoo dejiyey ee quruxda badan leh isagoo qaran ahaa inoo hirgalay oo inu xadhiga ka jirno horaanta sanadka soo socda insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta axmed abakar maxamed mar kale anigu waan idin soo dhaweynayaa sida uu sheegay agaasimaha guud shukri meel nagamay tegin shukri waxay ka mid ahayd dumarkii ugu horreeyay ama aan idhaahdo waa gabadhii ugu horreysay ee saxafiyada ee somaliland waxay ka qayb qaadatay shirarkii dib u xoreynta dalka ururada bulshada ay kasoo shaqeysay qayb ka ahayd ururada saxaafadda ee wuja iyo solja ayay aasaaskoodii qayb ka ahayd halkan haddii aan maantao dhan wadno kusoo koobi karmayno qiimaha ay qaranka ku leedahay shukri ciidna loo sheegi maayo oo waa sababta madaxweyne axmed maxamed maxamuud siraanyo uu ugu doortay inay wasiir ku-xigeen ka noqoto wasaaradda dhiirigelinna ay ugu noqoto hablaha warfaafinta ama guud ahaan hablaha warbaahinta somaliland markan haddaba waxaan u yeedhayaa khadar maxamed cakule agaasiyaan aan dhahda maareeyaha telefishanka qaranka oo aan leeyahay kusoo dhawow shukrina in badan soo wada shaqeeyeen. bismi illahi raxmaan raxiim الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين إلهي بمهدله
لها عفمات كين لقصوه كعيي نمعوين كفراء بضان لينا السيي الحمد لله إلها سنوين بضان عبسيدي سيسكوع العلينينا حسابا ضنبايسا قبري قيامنا إن مرور بالله يسحسو سيو كلان كستول ليسكوي ما دوا واجب ويان لأنه النبي محمد بين أشرق عليه الصلاة والسلام إن لسكوع العلية قيري دولا يسحسو سيو نتا كدب وحانا آدي أدقو ما هدنا قيامر تشرفتك للدوان ماموسكا إيا ملقها إيا حرمضا أي أهيان رنتي إن مناسبات نكسو ماموسي أما وقت قودي قاريقا سوق ليي درجك استيلين قودة هانتو وانو ما هدنا قيا إنتا كدب شكري كلمت بان كورانا يايو إن كلبانو وحان حسوسنا هاي إن برنامج شادة مركا أي تبين أيان دتكو أما ورياشو قفل يبقى مهل بوليشان كسارة وحنا دي أدقوم هاد عيننا يا حصوص ليرنا إن سو كوروركا مدام برامشك الدلباتكا أي آد أقوب بالنايد يدا يو محوها يا حسين عبد الله الريريو هرقيسة إن مركا قويس كستوص سو كورنا بردان يريد الدونيين القرشدان إن دي رجليني يسكرتاك وين أي كولا هاي تشكري مركا نوحا كهر لأي تان وسيرك يو هالكنان لسو قارين waayo qofka aan wixii meel maamuus leh ee qiimo leh ee u dhigo in la xusaabo muhiim sida akiskeeda maadaama dunidu ka koobantay geeri iyo dhisme oo Ilaahay ugu tala galay markay geeri ama wax la mid oo dhibi timaadana waxay hormood ku ahayd hablaha ama haweenka in shaqaalahaas is jeclaadaan oo la is kaalmayo wixii suuragal qofka ugu yaraan in halku joogo qofka dhib soo gaadhay loogu tago kaalintaana runtii waxaan jecelaynaa aad u xusno intan dambena shukri waxaan leeyahay anu wareegtada madaxweynaha Soomaaliland xilligan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan waqaanaa inay tahay wareegto waqtiyo badan la hadal hayn doono macnaheedu waxa weeye nasiib u leeyahay qofka kamid noqday gola wasiirada madaxweyne Axmed Siilaanyo taariikhaha uu leeyahay darteed shukri laba wareegtay intan xasuusna way haystaa oo laba digreeto laba wasiir ku xigeen horta cidna uma baahnaa hawsheedu waa taariikh weyn ba marat halkaan uga soo korodhay markana waxaan leeyahay shukri halkan sidii aad wasiirka uga ahayd unba qoriso dhiibka dawliga ah ee dhismaheenu halkaas soo gaaray ayunba muxuu hayeen yimid laakiin adigu aqoontaadi iyo khibradaadi wasaaradda qof kamid ba tahay wasiir ku xigeenka guuleed abdi waxaan leeyahay wasaaradda aad baad u nasiib badan tahay sababtoo ah aniga hore wariye u hayo si joogay waxaan aan ka weynayn ya Axmed Abakar oo isaguna isku xilli timaadeen agaasimo guudna kuwa ayaad muxuu hayaa haysta marka waxaan leeyahay wasaaradu sawirkan ka bixinaya waxa weeye maanta wasaaradu waxay haystaa Cabdi Waraabe oo wasiirka waxay haystaa Garaad oo wasiiru dawladda marka anaguna waanu garab ordaynaayo aqoonti iyo maskaxdi iyaga noo haya anaguna murqi baan u haynaa tamartii ku soo dhawaada assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh aadi aad buu mahadsan yahay maraha guud ee telefishanka qaranka qadar maxamed cakule anaga laftaydu aad iyo aad baan ugu faraxnay markii aan qadar madaxweynahaana ka shaqala ahaan waan uga mahadcelinaynaa dhirigelinta uu sameeyay qadar maxamed cakule oo wariye in badan ka soo shaqeynay wasaaradda warfaafinta inuu maanta noqdo maareeyaha telefishanka qaranka waa ta keentay anaguna inaan u dadaalno inaanu bari toolo noqon doono shukriga wasaaradda inshaallah waan idin ku soo dhaweynayaa mar kale waxaan markaan u yeerayaa gaasimaha samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum raxmatullaahi barakaat rabbina aatina fi dunya hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qina adhaabannaar marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta warfaafinta ismaan saxardiid cadaani wasiirka xugeenkii hore shukri xariir ismaaciil iyo wasiir ku xigeenka cusub wasiirada kale madama ay badan yihiin waxaan ka yaabaa inaan qof aan jecelahay aan ka tago marka wasiirada agaasimayaasha maareeyayaasha xildhibaanada fanaaniinta iyo abwaaniinta salaadiinta inta marti sharafta kale joogta wa asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaat farxad bay maanta ii tahay way shaqan lahaayo hawl qaran oo abaarihii ayaan ka qayb galay saan u degdegsanaa horta waa markii ugu horeysay
وسارة دور فافنتا حلو ريتشنا كلو أنك هذا أنك هذا مركي من قبل كان سوس عدي وحنا سلي وسارة دو وسارة دي ور فافنتا ووسارة دي دقنك ووسارة دي أبوان ذا وهالكي أفسومالي لقب العابي هذا أنا كذا يشاي لي يا بنا waxaa jooga dadkii afka laga bartay dadkii suugaanta laga bartay dadkii dhaqanka ina baray ayaa jooga waxa qofka aftahansanay haduu ka horay hadalku ka xaalufiya imka hadii la iga dambeeyay hadii la iga horeeyay ba hadalkaygu waa gama gama marka iga raali hada maanta in aad aan horta u soo dhaweynaya xafladan xilwareejinta ah anaga si gaar ah noo taabanaysa haweenku maanta wada diyaar bay ahayn laakiin hoolkan qaaday waxaan isna hadda halkan wada timaadaan ragaan qofba ka joogeynin shukri xariir ismaaciil waa inaan nagu qaaliya waa inaan qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ku qaaliya waa inaan ka mid ah haldoorka soomaaliland waa hablaha aanu ku dayan jirnay anu si gaar ah ayaan shukri isku nahay waa dadkan ku daydo xaajigeedu waa macalinkii qalinka ay soo qabtay markaanu ardayda ahayn shur wada dadkan ku dayan jirnay hormoodka noo ahayd imkana noo ahayd waxaan halkan markaa ugu horso uga mahadnaqaya ilaahay kasuko madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mujaahid axmed maxamed maxamuud siilaayo oo markii uu horeeyay madaxweynihii ugu horeeyay ee xilal wasiirnimo wasiir ku xigeenimo maareeyayaal gudoomiyeyaal u magacaabay habla kamida Soomaaliland ee shukr xariir kamita madaxweynaha waan uga mahadnaqayna in hadii ragu islahaayeen dumarku siyaasadda may baran oo marka xilka qaado way dudayaan ma dudaynay madaxweynaha iyaga sidii iyo si ka daran baan ula shaqeynina hadii xilka gabiga iyaga bana laga wada qaado waayo waa sunnaha dawladnimo mar hadaanu soo galay xariijintii ragga aanu soo galay waxay sameeyay wax ka wanaagsan waa inaan sameynaa xilkuna waa meerto madaxweynuhu markii horena uu noo gartay wuxuu gartay inay shukri xariir wax badan ka qabtay meeshii joogtay insha Allah meelaha kale ay tagtana ay wax badan ka qaban doonto shukri xariir maaha qof imika siyaasadda soo galay waa qof ka soo qayb gashay nabadayntii jamhuuriyadda Soomaaliland la soo noqoshada xoreynta waa inaan ka soo qayb gashay hay'adaha kala duwan ee aynu ku faanay haweenku leeyihiin ururka nagaad oo ah ururkii ugu horeeyay ahween ku midoobaan ay ka soo qayb gashay candlelight bay ka shaqeeyay waxay ka shaqeysay health unlimited hay'ada badan bay ka shaqeysay aqoonteeda iyo waaya aragnimadeeda iyo kartideeda way leedahay iyadoo da'yara ayay timid wasaaradda warfaafinta marka maanta farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb galo shukri xariir oo xilkii wareejinaysa ma aha xilkii wasaaradda wareejinaysa xilkii wasiir ku xigeenimo bay shukri wareejinaysa aasaaska iyo udubada iyo udub dhaxaadka ayay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta shukri xariir qof meel kale tagaysana ma aha waa qof xukuumadeedii iyo halgankeedii halkii ka sii wadi doonta shukri waxaanu jecelnahay insha Allah meeshii iyo meel ka sareysa ayaanu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga bari doonaa wixii ay qarankan u soo qabatayna waa wax baal dahab ku qoran hablaha halka fadhiye ee ka daada yar shukri ama saxaafada soo galay kulligood way wada marqaati forensiisay nabi makaalinka sheegaysay marka shukri waxay ka mid tahay hormoodada waaweyn ee hablaha Soomaaliland farxadna way noo tahay inaannu ka qayb galo xilwareejinteeda maanta insha Allah iyadoo tan iyo tu ka weyn haysana insha Allah waxaanu jecelay in aanu xilalka kalena aanu kala qayb gali doono insha Allah bi idnillaahil kariim marka shukri waa qof nagu qaaliya waa qof qiimo gaar ah ku leh waqf wasaaradda iyo wasiirkeedaba qiimo gaar ah ku leh marka shukri aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya sida hagar la'aanta ee waqtigii ay shaqeynaysay ay uga soo shaqeysay meel kasta oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland galdoloola kale ay u dabooli jirtay shukri waxaan leenahay halkii iyo halka badan ayaan insha Allah kaaga rajaynaynaa qaranka halkii baad kaga jirtaa xukuumadda halkii baad kaga jirtaa xisbiga kulmiyad kamid ahaydna halkii iyo hormoodadaad kaga jirtaa insha Allah markana waxaan u yeedhayaa xildhibaan dagax xildhibaan Saleeban daahir ku soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaam ala ashrafil mursaleen walhamdulillaahi rabbil aalamiin in waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan
دكا مفتي شرفت لي هلكن سوغت ميداي اي وساده دقنكا اي ورفافينتا او غو هوريه وسير عداني وسير خوينكا اي من قسي سودا اي وسير خوينكا عصب اغاسمياشا يا دمان هول غلينادا اي وسيرده كله هلدبانادا اي امباسادوركا اي دمان انت كليان الاوي وحان لي هي دمان تيم السلام عليكم الله يدمان تيم وحان غورين همبلينيا ان قدر عكله اغاسما عصب وسير خوينكا عصب ودمان تود باه نيمان دنيرا iyagu waxaan leeyahay hambaliyo waxaan leeyahay xilka cusub ku astro in waan duceynaa dhamaantoodba waxa kale oo hambalyeynaya in wasiir ku xigeenkii hore si imika in shaqada ka sii baxaya shukri oo aanan jecelinay amaantida halkan ka sheego oo hore looga sheegay maanta oo dhanaan laga bixi kareynin waxaan leeyahay wixii hore ay u qabatay wal ogyahay meel adag binigaga taalay meel adagna way naga sii ooli doonta imikana iyo intii ka dambaysaba waxaan u jeedinayaa insha Allah xilka soo socda ee cusub ee ay qaban doonto ama imika noqoto ama mustaqbalka noqoto in iyadana Ilaahay u sahli doono waanu duceynaa waanu matal doonta laga bilaabo imika intii wax ka dambaysaba in anagu u duceynaa hadaan xildhibaanahay qoladan wasiirada ah ee dawladda dhexe waxaanu in waxaan doonayaa in la yar kaftamaan dhaahdo de anagu xildhibaan ma qabnaa sagaalka habeenimaan saaxanaa iyagu si laakiin labada habeen way saaxdaan oo waxaan markan wasiir deedeena waxaan ka kulli ila labadood soo jeeday hala in halala hadlo subaxina todobaadka ka caanban dhana oo waxa weeyaan in xilkoodu hadii jir waa wareegto in noolba wuxuu filanayaa in maalin uu xilka qabto ka dibada ka jooga ka gudaha joogana wuxuu dareensan yahay inuu maalin uu isaguna uu ka tigi doono oo cid kale lagu bedel doono waa sunnaha dawladnimo dhanka xildhibaanadan ku sii soconaya xildhibaan aan ku xasuusnaa anagu doodida dhalinyaradan markaan u yeedhayaa xilbana axmed yasiin sheekh ala ayaan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallaahu ala sayyidina muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin wasiirada xildhibaanada salaadiinta bahweynta wasaaradda warfaafinta dhamaantiina salaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh horta hadal gaaban de goor gaaban hadalkeeduna gaaban waan soo koobayaa aniguna sidii xildhibaankii igoo horeeyay wasiirka shaqada wareejinaya wasiir shukri amaan laga ba dhargiyo ilaahay ba ku diray dadkii anaa waxan kugu darayaa waa gabadh anagana qiimo nagu laho markay dumarku nabiga wax xafladeynayaan xagga hore ka soo gasho wasiirka ziyarada nabiga nada aan runtii shaqo wanaageeda iyo dalkan waxay ka soo qabateen waa laga sheekeyay guuleedna aan isnaad xafladiisa wama adraka ma guuleedna waa ninka dhalinyarta ah ee kun wada madax madaw la deegaana kasoo dhaxbaxayo isna maalinta malaha isna wax wareejin dambe sameynayaan wax qabadkiisa ka sheekay doona laakiin waxa la idin sheegaya xulashada uu soo xushay madaxweynuhu ninka dhalinyarada ah de waxa lagu soo xushuu qaba qofku markuu sidiisa u dhisan yahay noloshiisa dhisto muuqdu kaalin kaga jira bulshada ayaa de xukuumaduhuna u baahdaan inay xil u dhiibtaan aad iyo aad buu mahadsanyahay xildhibaan axmed yasiin sheekh cali ayaale markana waxaan u yeerayaa agaasimaha dalada haweenka aan raahdo ururka nagaad ee Nafiisa Maxamed ku soo dhaw maanta waa maalintii haweenka haloo yar dulqaato waqtigana aynu ilaalinno insha Allah waxaan aad ugu mahadnaqayaa shukri oo amaanteeda in badan la sheegay waa hormoodka dumarka waxa weeyaan wax badan ay soo qabatay imaka la sheegay dib ugu noqon maayo laakiin kulli maadaama aanu tirsanayne afar wasiiro maanta amina sheegtay ay laba naga dhinmeen waxaanu doonaynaa in dad tabashaba leeyaan in mar walba insha Allah in dumar kale kordhiyo wax weeyaan dumar ku dad wax qabad badan sameeyay imakaba wax badan baan qabanaa xilal badan oo aanay dumar ku maamul ku haysan ama aan loo magacaabin ay voluntary ku qabtaan marka loo magacaabana sida ay si ka badan ayay u sameyn lahaayeen shukri wax qabadkeeda waxa weeyaan laba wasaaradood oo mid walba mandate-keeda lahayd baa la keenay mid walba wax fiican bay ka qabatay laakiin marka inuu ka hadlayno dhalinyarada aad afka loogu xejiyay taa waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliland oo dhan baa waa aqoonsan inay rag u tahay waxa weeyaan dhalinyarada marka la siinayo de saami ay leeyihiin de digoodi oo gabdhihiya baa ka maqan meesha marka inuu leenahay dhalinyaradii baa wax la siiyay dhalinyarada ragaba la siiyay lama siinin dhalinyaradii marka madaxweynaha aad baan ugaga mahad celinaynaa inay dawladdiisu tahay dawladdi ugu horeysay
أفر وسير ومجعابي إما كان أنا كرتشين نكوب بدن ومجعابي إن شاء الله إن أنتي ومجعابينا أي هل دور نقدين وسير هذا وجوه ونعكسن سومال لأن وجوه قبضك ونعكسن أي نقدين وهجا قاعدي أبي ما تصنت هيا قاسي من نفيسة إن هلقن كاي هوانك وجوتران هوانك ويوجيهن أنا قدر لي يران وأنا دكوا جرب تاجني إن قيب تين نجا مقنايدين نور هذه نيسان ونوجو مقنتين إن مركز دنك السلطان هذا أيان إيجيا وحنو يردونا سلطان محمود أحمد شيخ أن حفلتنا أينو أن ما أنت تشوفنو حلوري جنتا أرتوا حوي يانجو حفلة دو ورسان كسر قيب قلوا ويا حلوري جنا وحنا نو يميو ده أنت شكر أوديد أو شكري أو قف نجو قال يا أيان أوديد ومي مانتا وحنا بنا يا هذا الكيد ده أرتا هرا لود مي قولتنا وحنا إلهي هل كعكوف فضوديو قولت وحنا إلهي أدينا هل كعكوف فضوديو دلني رضا إمك هدي إب حكميو وح لقريا دولة دلني رضا يهوين كبينا دقد داشي waxaan u yeeray markan safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Ethiopia Ali Shombe waxaan uga soo qayb galay halkan shukri oo dadka badankood intee waxay ku barteen ay saxaafad ahayd shukri anaga waxaan isku baranay iskoolka Ahmed Kuri iyadoo yar oo inay yara oo intan ka dhuban oo aan 10 caruur dhalin en guuleedna waan dhalinyara madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqaynaa in runtii dhalinyarada Chinese iyo waayo hogaan ka dalku waa qoriisu dhiib hadaan inta dadku yar yar yahay in la siin fursada ay isku muujin karaan waxa dhacaysa in hogaankeenu uu ahaado un dadka lixdan kugu yar yahay in marka dhalinyarada kalena waxaan leenahay in lagu dhiri geliyo idinkuna aad dadaashaan guuleedna waxaan leeyahay waxad ka bilowday shaqada halkii ugu sareysay warfaafinta waxa kale oo aanan maalintii hore ka soo qayb gelin aan doonayaa inaan si gaar ah ugu mahadnaqo Axmed Abakar وأن بعض وحبرشاد وذا هانجري يخدر محمد عكولي وأن بعض الصحافة وذا هانجري مرنا أنا أفتوه هاي مرنا يسوى أبتيا أنت هك بعدي وحي نصمينا أنا ما أنت وحي الوريتين شكرنا أما أنت دول الدمية لقوم الدار يكروح كلام مالك بنا أنا ما شرتو قولي نوح لنا إن شاء الله بإذن الله كريم إلى هو قوة أستور حلكا لليرد نوح لنا يكسر دير هذا لنا شقي ولي ببعض ورفافين تو آد وقوب بدن لليرد وقوب بدن تاعي haddii dan guulee taageerin oo idan idinku soo saarin ma soo baxayo guulee hadhowna ha cabanina wa salaamantin aad baan kaaga mahadcelinaya safiir waqtigaad ino ilaalisay en markan markal waan idin ka codsadaa xaflada oo ino socota wali inaad waqtiga ino ilaalisaan waxaan u yeeraya gudoomiyaha ururka saxafiyinta haweenka wicha Yasmin Ahmed Yusuf saab kanay nagu caawiyo oo idinka bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh دمان دمان مرتي شرفتا مدحدا شقالها وسارة دور فافين تايانكا أنا دو دام أن كمي دهان تري أنو كلا سار سار مدحدا وايه تبادن دا كهدلا كحل ديبانكا دمان وحالي مرتي شرفتا إيو مدحدا با آد بانو سلاميا وحالاقا هدلا يمان تحل ولين حل وريتشين توسير كحيجينك وسارة دور فافين تا مروا شكر حرير إسماعيل aadaan ugu xunnahay sida sheegtay waayo waa tiradii la sheegay dubarku ku hadlayeen waxay lahayn qoladii maanta waan soo dhaweynayna laakiin anagu waan ku hadlayaa habdiin cooda ma soo dhaweynayna anagu xilwadejinta waxaan leenahay madaxweynaha waad naga yareysay kan filayneen inaad naga badiso ayaa noo yareysay anuu shukri xariirin badan baan wada shaqeynayna waxaan u maleynayaa hablaha meesha fadhiya marka laga hadlayo saxaafada nimca rooble iyo shukri oo la xusay mooyay cidiigama weyna idii gamana siir sana aad baan ugu mahadnaqay inay noo ahay role model inta dambana ay noo noqon doonto nagamay tagin waa shaqadeedii wasaaradda warfaafinta laga maba tago sida wasiirada kaliya madaxda kale maaha shaqo laga taga maaha laakiin waxa la yimarka dhalinyarada laga hadlayo qoloyinka cusub aad baan soo dhaweynay laakiin hablaha waxa la leeyahay wasiirkan aan leeyahay cadaani hablaad u soo dhaweeyo aad u ogowo madaxdana ku dar si fiican baad ugu fiicantay waxtay wasiirkii ugu badnaa soo dhaweynta ugu badnaa wasaaradda hablaheeda aadna u mahadsantay aad iyo aad bay mahadsantahay Yasmin Ahmed Yusuf sida iyadu ba sheegtay
waxay ka mid tahay dhanka farsamayaqaanada siniyarada radio Hargeysa soo maray ee dhanka haweenka imikana waa ururka suxufiinta haweenka ee wicha en aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladu halkeedii bay nooga sii soconaysaa markan waxaan u yeedhayaa xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indhaindho shukri waxaan leeyahay halka waxa fadhiya wixii amaan ahaa waa la dhaafay ninka Cali Xaamud leeyahay wasiir ku xigeen buu ahaa madaxweynaha nina hadii goor wuxuu yaqaanaa technical saddex madaxweynaan aan u xildhibaan ahaayo aanay labadii hore lahayn qofka marka wasiir ku xigeen laga bedelo halkuu fadhiyaa deesoo wasiiru nagu soo noqday laba bilood kadib waa calaamooyinka aan un madaxweynayaashii hore lahayn kolley waa nasashoon baan u malaynaya inkastoo aad wasaaraddaadii ka tegeyn inanka kalena waxaan leeyahay soo dhowow guuleed dad wanaagsan baad u timi wasaarad bisil baad timi welcome baan ku leenay Khadar Maxamed Cakule iyo agaasimaha guud labadaba waan hambalyeynayaa waxaan u malaynayaa in midna SCF ka soo dalacay oo hay-adda ugu waxqabadka weyna midna uu ka soo dalacay baraskii uu soo dirayey hadday talaax noqoto hadday saylac noqoto hadday xud noqoto meel aan weligeedba dowladda tegin intuu tagay inuu ka soo warramo insha allah waxaan idiin rajaynayaa hambalyo wasiirka cusubna wasiirka ahayn haddaan abtigay waxaan leeyahay abti meeshii aanu daawanaynay meel wacan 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 bay ahayd laba ninoo aada u karti badanna waa lagu keenay kolley axmed baan aqaanaa hay-ad uu shaqayn jiray inta ugu badan cali shoon bakeeni maa inuu isagu keenaya arqaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waad mahadsantahay xildhibaan waqtigoodina oo ilaalisay awgeed waxaan markana u yeedhayaa xagga xildhibaanadan israacinaya xildhibaan cali gabiiley oo aan leeyahay kusoo dhawow xildhibaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله واني السلام يا فنتي هذا الوالد لما يودي وحاني وحال حسيت بمان ما شو يمد ما دامه صاحبك يا قالي وزارة دوكو وزيري هاي وزير عداني هنوال هذا وزير عداني انو هنو كوا قانا نموادنا هديش هالشرف لقو سينا يو أبارتي انا ونو وضد عيري قابان شرف هديا لينا كسين دولنا waa nin qaali ah waa nin u qiimeysan yihiin shaqaalihiisa runtii waxaan igu bishaareynayaa inuu shaqaalihiisa u qiimeysan yihiin oo ninka wax kashada shaqada ku arkay inuu wanaagsan yahay ama nin ama gabar ahaatee wuu dallacsiinayaa runtii waa u dallacsiinayaa taasaan igu bishaareynayaa waxaan salaamay wasiirada waxaan salaamay xildhibaanada xildhibaan waan kaaga mahadcelinayaa in aad halkan ka sheegtay qiimaha wasaaradda warfaafinta shaqaalaha ugu fadhiyo oo in badan oo mas'uuliyiinta ka mid ah marka la soo magacaabo waxay isweydiiyaan wasaaradda warfaafinta lagu geeyay qoladaasa lagu geeyay laakiin waxa nasiib wanaaga maalinta xilka ay naga wareegayaan meel kale loo bedelo inay aad noo sii jeclaadaan noo amaanaan sidii xafladii xil wareejintii wiigii dhaweyd dhacday ay mas'uuliyiintu halkan ka sheegeen waan kaaga mahadcelinayaa wasiirka kalumeysiga Cali Buureed ayaan markana ku soo dhaweynayaa xafladda waa la yiri wixii ku munaasab ahaa runtii shukri oo maanta ay xilka wareejinaysa anu intii golaha wasiirada aan ku jiray ayaan bartay waana waxay ahayd xidigta ka dhex muuqata maaragtay golaha wasiirada fikradaheeda iyo talooyinkeeda iyadoo aftahanimadeedana ay u helisay inay suxufiyad ahayd oo suxufiyiintu dee waad garanaysaayo hadda dad kale marka lasoo taago hadalka way ka khalkhaldaan laakiin suxufiyiintu hadda sida gabadheena hogaaminaysa seyn oo kale iyo eebay oo weyn bay dee noqotay marka runtii fikrada iyo talooyin badan oo ay soo jeedisay ayaa dowladda guud ku shaqeyn jirtay haddana waxaan rajaynaynaa meel meesheedii kasii khayr badan bahdeedii saxaafaddana way ka mid tahay saxaafaduhu bahdeedu waa qolyaha aan kala tegin oo weligood isku xiran oo kuwii joogay maaragtay Yoonis Cali Nuur iyo meeye meel walba BBC soo mar xagga soo mar halkan u imanaya kolley raadio Hargeysa iyo waxaa la imanayaa telefishinka qaranka la imanayaa meel kastoo la soo maro ama laga soo hortaar garayo wasiir aad iyo aad baad u mahadsan tahay xafladdii baynu weli ku guda jirnaa waan idinka mahadcelinayaa sida fiican ee xafladdu inoogu socoto ee nidaamkaadi inoogu ilaaliseen ninka wasiirada ayaan hore ugu soconayaa wasiirka xiriirka golayaasha Cali Xaamud kasoo dhow aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wasaaradda warfaafintu ay isugu hawshay xil wareejinta quruxda badan leh u samaysay wasiirku xigeenka baxay Shukri Xariir Ismaaciil iyo wasiirku xigeenka cusub ee Guuleed Cabdi Xasan
آدي آد بان وزير غرفة فينتا تانا غو مهد نقيا مدانا عداني وعن لها آدي آد بان غو مهد سنتاي وحاكو تسايسا سيدا فيعان ملقاها ليا شرفتا لي او اوكوك الوريجين ايو لبديسي وزير كوحيين كباحا ييكا سوغا ليا با كاسي واكا ان عدان اير كهدلو كوديران مايا هدالكا شغري امان تيدي والا دميي او آدي آد باي تاريخ بدن بكل هاي دوسارة دور فافينتا مدى بدن بكسو شقيسي قوليد نوان العصب ومسرح اكو عصب انكسو مدى بدن بكسو شقيني وسارة فرابدن وكالدوان ايام ايرا فرابدن با آدياد بان لهن هذا الكو حقو سو كوبا يا مد بان شكري لهاي مد نوحان لهاي قوليد بان مانتا لهاي قوليد وحان لهاي قوليدو انا وسير كحيقين سو مري اي هذي اجير علي وسير كاقا لصعو وفود استبك وسير كاقا وانت بصعو هذي اجير علي اكل لي حد منا شكري حرير بان له شكري انا وسير كحيقين لايقا قاضي ما انت لقا برابو اذا هالكي كسيب بديسو وطهوش السيو هدو والاول هداد اصلاحي وحباتي رقا بيستدار حلقا يسي كسيب بدي بان قوله ما انت هذي سيبات قرن هذا الضد بدي بين السوقية كل هران ماي هذا الكا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ادي اد بادو مهد سنتهي ان وحان شعلان لها لابد دقيقة او كلي ان كامرادا حقا لو ريتشيو وحال كافرده اغا سميهي دلد النافضة نورا محمد مركا وحان اندي كعود سنية انان هالكا سان مكرفون كوغو قينية لابد دقيقة اد سيس واد حقا كامرادا وغو ريتشسان وحان رنتي او يرا لابانا يا تاريخ دا شكري حرير هدا يتهي سيفل صوصا يتيغا او اي اهيد اساسياشي دلد النقاد اي كامدا هيد runtii kaalin mug leena ay ka soo qaadatay u doodida dumarka hadii ay tahay maxay ahayday nabadayntii oo dokumentiye fara badan ay yeelan oo shukri ay ka mid ahayd dadkii hadii jeer oo u mudaharaadayay dumarkii in la sameeyo buliiska Soomaaliland oo ciidamo shisheeye laga maarmo waxay ka mid ahayd shukri maxay ahayday waqtigii halgankii la soo maray buugii laga qoray dadkii maxay ahayday waxyaabaha badan contribution ka badan iyo kulaha fikradaha badan kaana hormuudka ka aha qadra xaj ismaaciil geed waxa lay ku soo dhawow haweenka saxaafada haweenka siyaasada ayad role model u tahay adiguna kulayna hadal badan dhahdo uma soo kicin mana isugayn ba inaan ku jiro marka hore waxaan leeyahay shukri uma baahna taariikhdeedu sheeko badan taariikhda qorduntay shukri ilaa maalintii dalka ay soo galeysa waxa dhiban Cali Guri ka sheekeynay hablihii hormoodka ka ahaa ayaa ahayd shukri isku soo dhawayntii la isku soo dhawayniyay Soomaaliland iyo sidii hormar gaar lahayd shukri xilal badan bay soo qabtay intaan way ku guuleysatay marka shukri waxaan leeyahay kulay xilku waa iska meerto haweenku hadii xilka loo dhiibo in xilka laga qaado laftigeegana waanu barana dhibaato nagu ma hayso sida ragga looga dhiibay looga qaadayo loogu dhiibayo banana naguna qayb ka nahay waxa argagaxamaha waxaan u leenahay shukri kulay waa kamid unbay tahay systemkan jooga maanta haddii xisbigeegi tahay haddii xukuumadda ay tahay saxaafaduna warfaafintuna waa halkii shukri iyadoo gabar aad u yara ay ka bilowday shaqada marka kulay waa iyada halkan waxay tamar walba waa dadka rasmiga ku ayay noqonaysaa waa shaqadeedii koobaad marnaba meel ka tagmayso anaguna hareeraha aan shukri taaganahay guleed kulay waxaan leeyahay maanta hadii ay shukri cid bedel lahayd inuu oday bedelaba naga darnaan lahayd inaan dhalinyari horta bedelo sababta ay tahay haweenka iyo dhalinyarta isku sibay waxu doonaan mar walba waxaan ana xaqii dhalinyarta iyo haweenka maqan marka xaqiiqada cid koobaad ay horta iska lahayd waa shukri waa inaan keegi waa inaan koogi marka waxaan leeyahay guleedna waanu kugu soo dhaweynaa xilkaad guleed u qaaday waanu kugu duceynaynaa waxaanu ku leenahay ilaahay xilkaad qaaday ha kugu astro waayo dhalinyarta iyo dumarka si gaar ah la soo gaay xilalka inuu ku cusubnahay marka guleed waxaan leeyahay xilkaad maanta qabanaysid adiguna kugu duceyn doonaa anaga oo mar walba xajala badan ka qabna in dhalinyartu meesha ay qabato iyo haweenku meesha ay qabtaan madama awlay hanjireen uun odayaasha uni inaynu ku soo biirno in layna eegayna marka kulli waxaan leeyahay dadal far badan uun baanu ka filayna waanu kugu soo dhaweynaynaa waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa ana khadar akulle kullinimada saxaafadda ugu jecel oo ku jireentaan maqna xilka la soo wareegay khadar waxaan leeyahay adigana xilka maanta maan kugu hambalyeynay oo ku soo dhaweynayna wasiir dowladaha soo dhaweynaya
وأنا أنو فكر كان كقبي هواين كي يفكر كأن إمك كقبي فوقينه وسارة الشقة دي أهري أبلش ده يعني كسر شقي وقف كي تستي هواين كرت ده إليه دهني يأود إليه وحن حاسو استاذ صباحي ده كاركود أنت تتوه صوقشوا إن أنا لبده مر كي مريسة ورد وارو نا وارد كقاتك يوصل ده شقي نسانه ما ده حقيقة دي هواي يعني أمان تيد لما سو كوبي كرو وأنا إنه وحن هواي يعني دل كده iya dadkeeda ayaa amaanay ilaahay agtiisa waxa weeyaan ajirbay kisa qofka waajibkiisa gutaana ajirbayelaya aad iyo aad baan shukri ugu haweenahay inay halka meel ka sareysa gaaris aad iyo aad baad mahadsantahay xaga martida waxaan ku soo gabagabeynayaa abdullahi aadan wayab oo wasaaradda warfaafinta la taliyaha madaxweynaha aan lahad wasiirka aha shukrina in badan ayuu soo wada shaqeyn jireen marka waan ku soo sharfaynaa waxaa kala soo dhaweynaya maxaa ku raahday dhimanka xilka xilalka loo dhiibay cusub oo wasaaradda warfaafinta oo ku soo dhaweynayna oo rag dhalinyaro ah oo maskax cusub inay la yimaadaan insha Allah waan ka rajaynayno oo ay ka mid yihiin Khadir Maxamed Cakule iyo Axmed Abakar iyo Guuleed oo hadda wasiir ku xigeenka ah xilka loo kala wareegay wasiir ku xigeenka runtii shukri wax badan baan soo wada shaqeynay anigu ma doonayo inaan ka sheekeyo bal inta Soomaaliland waxaan ka sheekeynaya bal waqtigii Soomaaliland ka horreeyay horta shukri waa qof karti badan oo dadaal badan inta waxa uu dheer firfircooni kale oo qofka yacni isagoo yar oo meel aanu garanayn la geeyay halkan ka galay ka war meel aanu garanayn shukri halkan baa laga bedelay iyadoo maxaan ku raahdaa waqti hore 79 ka baahay waxa loo bedelay xamar marka waxay sii raqabteen halkan hawshii suduwaha iyo waxa deewad ka garanaysa dad shaqaalaha iyo madaxa iyana inay yaro markaa iskuulka way dhigi jirtay bala oo marna de mala waxbay tabi jirtay laakiin markii xamar aanu geynay anu markaa waxaan ahaa wasiirka la socday markaanu xamar u bedelay shukri ururadan iyo haweenkan iyo dadkii aasaas xilligaas ay ku jirtay iyadoo inay yara waqtiga ah ururada haweenka markaa kartida intaa leh qof yacni waad garan kartaa qofkaas markaa waxaan qabaa runtii hadalka in la sii badiyo hadda waqtigii baa dhacay oo saa hore u sheegay dhagii wax walba way daaleen waxa weeye shukri qof aad iyo aad u karti badan waxay u dhaqaaqdana fulin karta waxaanan qabaa inay meel kasto ay tagto wax ka qaban karto amba ha ahaata dowlad dhexdeed amba ha ahaata dibadeed haatan may kamay tagin wasaaradda warfaafinta oo inala joogtaa waxaana rajaynayaa inay sidii aad u shaqayn jirtay iska badanba ula shaqayn doonta qaranka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha cabdiwaxid cabdiqaadir oo horena uu ahaa wasiir soo maray wasaaradda wasiir ku xigeen soo maray oo aad wasaaradda uga soo shaqeeyay aan ku soo dhaweeyay waan ku faraxsanahay walaashay shukri iyo walaalkay Guuleed maanta xil wareejintooda inaan kasoo qayb galo muddo aan saa u fogeyn halkan aniga shukri baa xilka kuga kala wareegnay oo iyo wasaaradda warfaafinta lagu soo dhaweeyay ana wasaaraddii hore ee shaqada arrimaha bulshada aan shukri kala wareegay taas waxay ku tusaysaa xilku iyo arrimaha adduunku inay iska meertan yihiin marba meel taagan yihiin marbana sida u dhacaan inaad ula qabsatid waxay la tahay inay muhiim iska tahay anigu dowladda marban ka yara maqnaa ka baxay haddana waa anigan jooga halkan Cali Xaamud baa ka hadlay wasiir xugeen baa laga qaaday wasiir buuxu noqday kuma darin shukrina waxaanu rajaynaynaa iyadoo wasiir buuxa insha Allahu xukuumaddan ay kusoo tacabtay asxaabteedii dadkeedii joogaan inay kusoo noqoto Guuleedna waan garanaynaa dadkii xisbiga iyo xukuumadda runtii aad loo soo shaqeeyay buu ahaa isna inuu xukuumadda ka mid noqdo waan ku soo dhaweynaynaa inuu guuleystana waan rajaynaynaa waxaan ku dardaarmi lahaa madaxda wasaaradda oo wasiirka ugu horeeyo runtii
ننقي ما بدن قرن كي حكومة بكوا يو دلنيرت ما أنت قربيه سائل لما جعابة خضر يو أحمد أي جاسمها يا ماريها يقولوا دو سيرك حجينك يو سير الدولة ها أو أنا بوع عمي أو أعرف كوش شيء سمال لأن صرنا عني أو نديجان كسوة شيء قيمة وين كله يا عدنا هدي سلام حسلا يا ما أنت وزارة وصلت كان قاعدة صا ميلو ونكسن ونور تشين يا إني قادو أدي أدرن توما سنتين وسيرك حجينك هراء باصها اسمان كرا صفا إن لا تشوجا يو شكري وحاهين دت كان السجود دون هاي رنتي قلها حكومة ده إن أدي أدرن تيم كوا هين وحن أروح شيء يعني أنا نقفوجان المستقبل ونعكسن حكومة ده أنا كاك فوجان أدو ما سنتي قبل جبدي أنسية قاسمها جود وسيرة الجرع سجع عبد الرشيد لبض دقيقة أو كوب كوبن كدبنا وسيرة ده حلك ورتشينا يا وسير حجين كحلك ورتشينا يكسرون ما أنت وحن هلكن أدو فرح سنة هاي إلى أن كسر قيب قالوا حلو ورتشين تهلكن لو حلو حلك لو ورتشينا يو أي حلك كلك لو ورئيجيان ولا شيء شكري iyo guuleed ay ku kala kala wareegayaan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan goobsho noqdo shukri amaanteeda iyo warkeedaba dhamaan waxaan filayaa inaan cid kasto halkan timaada aanay dhamayn karin runtii wasaaradda aan joogi jiray iyo qorsheynta iyo wasaaradda ganacsiga inta aan joogayba shukri waxa ahay dadka team weerka noogu horeeya isku xidhka wasaaradaha iyo wada shaqaynta wasaaradaha ugu mudan ee markastaba نحسوسي سلم وحيابها نقدم من يسدي لوضع الشقين لها بيها هيد وحبضم أيه كل هذا هاي أو أي قشطي حكومة ما أنت جرتها هي قرن كبا وحبضم بشكر قشطي رونا هانتي لما أنت نوا كود دركسنا هاي وحلاها هاي شكري ولا كما تجين أولي واد لتشوكتا هل كاجي وانا كسي واد دون تها دي الله يدهدو وسارة دو فافينتا يو وسارة عفمات كا يو بوليس كمبنا لجمتكو midna laga ma tago qofku murku shaqada ka tago halkii uu boqos iyo wadaa midna laga ma tago waxaan leeyahay maadaama aad xirfad yaqaan ahayd oo aqoon badan iyo way arino badan aad lahayd wasaaradu marna ka ma maranto insha Allah halkii baad ka sii wado doonta guuleed waxaan leeyahay guuleed Cabdi Xasan kusoo dhawow muxuu aha golaha wasiirada kusoo dhawow wasaaradan warfaafinta guuleed waa nin da'yar oo ah da'yarta imika la soo xulay runtii wuxuu ahaa dadkii wax badan gashaday wuxuu ahaa xisbiga kulmiye wax badan gashaday la soo jihaday horumarka xisbiga kulmiye wax badan ka soo qayb qaatay xagga hay'adahana wax badan ka shaqeeyay runtii magaciisa waxa la yiraahdaa guuleed garaad wan aad u garaad badan oo dadku ay ka soo xusheen ama ay aad u yaqaanaan oo waa arrin far badan leh intii uu dhalinyarta ku soo dhex jiray kana dhex muuqda dhalinyarta mar walba had iyo goor dadka la xulay waxa weeyaan dadka dhalinyarta ka dhex muuqda ee ka soo dhex baxa waxa kale halkan jecelay maanta inaan aan ka hambalyeeyo walaalkay Cakule iyo agaasimaha guud maareeyaha muxuu ahaa TV-ga iyo Cakule laba iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee wasaaradda warfaafinta inaan labadaba halkan ka hambalyeeyo oo aan ka maqnaa xil wareejintoodii aad iyo aad baan halkan waxa kale aan halkan aan uga soo jeedinayaa mahadnaq wasiirka wasaaradda warfaafinta wasiir Cadaane runtii intii uu joogay isbeddel fara badan iyo horumar fara badan wasaaradan gaarsiiyay waxaan leeyahay maanta mar hadii ku yimaadeen dad dhalinyar ah waxay wasaaradda ku shubi doonaan insha Allah dhiig cusub horumarka imika atil maanteed halka naga tusaysay iyo wax ka badan waxaan jecelahay inay ku soo kordhin doonaan hadii Allah yiraahdo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kan waxaan ku soo dhaweynaya guntii iyo gunaanadkii xafladeena ayaynu marba mar ka dambaysa sii taabanayna ama waa loo dhameeyay shukri xarir Ismaaciil waxaan leeyahay mar ku soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وسيرة قرنكا وسيرة كوحيجينكا قلياشة قرنكا مدحدة دقنكا السلادين تا يعقاشة له بلشادة كالدوان إرهير سومالي لان ورهدا سمافالكا ودانيغا هوينكا دانيارادا يشقالها وزارة دور فافين تيجود هام ببعض الصحافة الصومالي الآن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا ما أنت شرفي سيدي أن كده واتي ما أنت هراء أن حيل كلكم كل ورقة أي أيان ما أنت ندون يا إن أريك كده واتيو
وسارد داور فافين تسأل مالين تورا يدين شاقي أما الددك هل كان كاهد ليه انتو دا بدني بقى الشاقين وحان إيمي أني قول لحية تبين شرع أو سند كلا بعد إكسي قسركو شرع أو آن وحبرشة دا يدير دمائي سنة هل كان وحي يدين تو سيسا إلا مانتا أن إمرغانا هاي إن أن لسو سيدي أي بحد الصحافة الصومالي لان أي كر إلى هيد أقونهان إيو شقاهان إنتبا وحن هدية شيرا لن نرهنا أو أنكو قوبابي يادتك كالصوم مري بحد الصحافة دا سيدي بورا تشيغ يوليو النور بي بي سي على الصوم مري ملك برهال كان على قصور نقونيا قف كستا وحنو شيغا قف كستا صحفيا kan oo aniga iyo intii la midka ahiba ay tahay in aanu kamidnahay dhagxaanta yar yar ee ku ugu sareysa idaacad ee radio Hargeysa ay ku qorantahay halka dhagxaanta ku jirta ayaanu kamidnahay intayada waaweyn ee wasaaradda nufaafinta muddo dheer ka soo shaqeynaysay mihnada saxaafadu ma aha mid lacag laga helo ma aha mid xoolo laga dhaqdo laakiin waa mid laga kororsado sumcad iyo karaamo bulshadaada aad ka hesho marka horta waxaan ugu bishaareynayaa bahda idii saxaafad madax banaan iyo mid dawladeed idin kama dheeriya dhagax halka ku jiraan hayo way idin la joogaa hadii xitaa muuqaygu idin ka qarsoomo jibkaygi baa ku jira wasaaradda warfaafinta waan yaabay maalin waxa balasiida iyo barnaamij aan qabtay 76 برنامج كان قبطان سيد ايو عياره هي دقن كها ايو حسن جامع ساري ايدي دويتا عرفانو برنامج كي حريرين يتبيني مركاسا داد كردم التليفون يسو دريري دون او وسير مام مكروفون كي بادو حرادة تسادي قو برنامج كان عياره يتبيني و ايو دير ربطان مركا واحد برنامج كي هل كاسي يالا مركا تاريخ دواتا ايادا وحا كوبي عبتان وزارة دور فافين تا ايا شقالي هيدا ايا بحدا صحافة دبانو شيغيا مهنة دوام مهنة اسمه بدشو وطيب أن قبين أن عندنا كاب بدلينين مركا تب كاسين وضعنا هاي تاكو تلقلا هدا أنو صون نقضو حلوري چنتن مانتا اي آن هل كنو چوغو وحان چعالا هاي إنان آدي آد وقم مهد عليو شقالها وزارة دور فافين تا اي قيبها كل دوان وحينو أوغين oo aynu la soconay maalintii halkan aan imi ee la yeeso magacaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta qaabkii aynu ahayn environment-ki maalintaas wasaaraddu ay ku jirtay oo ahay taabureed uu sheegay wasiir buureed uu sheegay ee cid walba ay ka baqaneysay dhalinyarada wasaaradda warfaafinta oo aan dhaqanun ahay u lahayn kala qaybsanaan oo aan ogahay iimaankooda iyo sharaftooda oo aan ogahay meesha ay ka soo jeedaan ku abtirsadaan warfaafineed ayaa qalala safar badani uu ka dhex taagna oo laga dhaxabuuray oo aan ahayn mid iyagu ay qalbigeeda ka soo goday laakiin mid la galiyay ahayd maantii aanu mid laga bilaabo ilaa maantada aan joogno deegaanka wasaaradda gudaha way u xishmeeyeen way ugu ixtiraameen cid ka doonayo kii ugu qalqaalisanaa kii ugu maxaa ku leeyahay deganaa mid kastoo ni sartaaga madaxu hoos u dhigay way balay waa taa wasaaradda maanta gacanta isaysata ee qof waliba qofka kale laabta ku hayo aad baan idinku mahadnaqayaa waa ay sharifteen waa ay karaamayseen waa ay soo dhaweyseen waa ay aqbasheen ilaahay waxaan idinka rajaynayaa meel wanaagsan idinkana in intaasoo dhanba miisaanka xasanaadka shaqaalaha ilaahay inuu ugu daro shaqaalaha waxaan leeyahay ilaa muddadii aan imi waxaynu ka hadlaynaa wax la yidhaahdo reform shaqaale oo ay shaqaalaha shaqadooda laysku eego laysku dheelitirayo waxay qaadanayaan waqti walba wax walba waqti bay qaataan dhaqaalaha curduduubay wasaaradda dhaqaale la'aan maanta kolkii hore waxaynu ka shaqaynaynaa waqtigii nagaga lumay dejinta iyo kala habaynta aan idinka sheekeynayo shaqaaluhu ay ku mahadsan yihiin inay la qaataan
intii wasiir cadaan yimi waxaanu ka wada shaqeynay oo nu miiska u fadhiisanay inaanu soo jeedsano dhinaca horumarka ee wasaaradda ta keentay maanta inaanu taqaano hadii aanu ahayn hoggaankii wasaaradda warfaafinta in lala fadhiisto oo loo tago loo safro hay'adihii xidhiidhku inaga dhaxeeyay ee dhinaca satellite-ka ee lacagta faraha badan la inaga qaadanayay in loo bakhoolo oo loo tago oo la eego waxa meesha ku hayaan oo wixii deelqaaf inagu ah iyo culays laga saaro waanu ku guuleysanay waa idinka arkaya maanta lacagtii aanu seefgaraynay ee kulankaas lagu soo seefgarayay agi dambe iyo heshiis dambe lagu soo seefgarayay waa ta waxa quruxda badan leh dariimka aanu doonayno imika inaanu la dhiso keentay weeyaan waxa weeyaan waxaanu u jeedsanay in shaqaalaha la horumariyo in miisaaniyadda wax fara badan laga bedelo si shaqaalaha iyo qalabka ay ku shaqeynayaan iyo environment-ka ay ku shaqeynayaanba loo tayeeyo meel wanaagsan bay noo maraysaa maamulkuna waa qori isku dhiib meel wanaagsan baan soo gaadhsino wax laynaga aqbalayo oo maxaan kuray beri sanadka soo socda haddii la yirahdo January shaqaalaheennoo dhan waxay noqon doonaan qaar siman qaar si cadaalada xuquuq u wada hela qaar maxaan ku idhaahda ay gunno isku mida qaata qaar qof walba kartidiisa iyo hawshiisa lagu qiimeeyo qiimeyn aan weligeed dowlad wasaaradda warfaafinta ka dhicin ayaanu samayno shaqaalihii hormoodka ahaa saddexdii bilood ee iminka ugu dambeeyay markanu qiimeyno waxaanu siinay halkan shahaado sharaf aanu ku qiimeynayno kuwii kalena way soo daba socdaan waxaasoo dhamma waxay naga ahayd haddii aanka wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimayaashaba in aanu kor u qaadno quluubta iyo nafsadda wasaaradda warfaafinta oo aanu ka saarko aan iyagii isku soo dhoweynay oo aanu maxaan ku dhada walaalaynay oo meel u wada jeedinay inaanu shaqadoodana uga abaal celinno waxay qabteenna aanu uga abaal celinno si aynu u dardargelinno shaqada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waxaan idin leeyahay si wanaagsan bay nagu soo beegan dhankana baa u soo qabateen haddii aad tihin shaqada wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaanba saxaafadda somalilan welina halganku wuu socdaa waanu ina sugayaa horumarka dalkeennu inaynu ka qayb qaadanno dhammaantii waan idin mahad celinayaa laakiin ballankeennu waxa weeyaan kala tegi mayno waan imanayaa halkan wasaaradda warfaafinta waan idinla joogayaa barnaamijyada waan idinla eegi doonaa wararka waan idinla dhagaysan doonaa waxaynu eegaynaa halkaynu uga sii soconno inaynu gaadhnay iyo in kale reformka aanu idiin ballan qaadnee jira ee wasiirka iminka gacantiisa ku haray iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo maareeyaha waanu arki doonaa waanaydun dhadhamin doontaan wanaageeda iyo maxaan kuhahda go-aan qaadashadeeda oo waa mid naga go-an kulligay haddaanu kala tagnay haddaan wada joognaba in ay meel marto taana waan idinku bushaaraynaya waxa weeyaan oo kale oo aan leeyahay maanta dalkeennu hor u marayaa horumarkaa innaga ayaa iibinayna haddaynu nahay wasaaradda warfaafinta waa inaynu iibinaa dalkeenna waa inaynu isku soo jiidnaa abaartii sidaynu uga qayb qaadanay waa og tihiin dib heshiisiinta beelaha somalilan iyo isku soo dhoweyntooda sidaynu uga qayb qaadanno waa garan karaysaan maxaan ku dhahday waxa kaalinta aynu kaga jirno bulshada halkaa ayaynaan dib uga soo noqonin haddaan u soo noqdo maamulka maanta waxa weeye wasaaradda warfaafintu waxay haysataa maanta oo nala joogay oon halkan idinka qiraynaa oon la shaqayn doonaa oon gacantiisa midig iyo tabidixba aan noqon doonaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta cadaani oo a wasiir doonaya in wasaaradda wax noqoto inay ka muuqato wasaaradaha qaranka iyo waajibaadkeeda qaranka ay ku leedahay ay hirgeliso ballan waxaan uga qaada wasiirka inaan gacantiisa midig noqdo oonan ka fogaanin oon wax laali wuxuu wasaaradda aan ku tari karo in aan ku taro oo himahanka iyo ka horumarka wasiirku uu leeyahay ee shaksiyan uu leeyahay inaan aniguna la berber taagnaado sidii awalba aanula berber taagnaa ee aanula qabanayay eenula shaqaynayay inaan laba laaba mooyaane wasiir waxaan kuugu bushaaraynayaa inaanan waxba ka dhimi doonin taa ku bushaarayso kala tegi mayno hareertaynu ahaynana wasaaraddan sida qaranka waajibaadkeeda ay u gudan lahayd waxaan leeyahay nasiib bay wasaaraddan u leedahay niman dhallinyaraa baa la keenay khadar maxamed cukulle waa garanaysaan oo laydiin sheegi maayo ninka axmed abakor la yidhaahdaana waxa weeyaan nin dhallinyaro ah oo aada iyo aada u firfircoon brojectis fara badan iyo mashaariic fara badan waddankan ka qabtay oo ka fuliyey garanaya habka maamulka iyo maaraynta
waxaan islaayahay waa wasaaradu shakhsi ay u baahnayd in uu maxaa ku dhaday ku soo biiro waa soo dhaweynayna wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maanta nasiibka u yeeshay inaan xilkan ku wareejiyana waxaan leeyahay wasiir waxaan kugu wareejinaynaa maanta wasaaraddii warfaafinta oo dhisan oo maxaa ku dhaday shaqaalaheedu isku duuban yahay oo wasiir qalbigiisa ay ku jirto inuu wax qabta uu kula joogo oo wasiir dawle u heelan isaguna inuu maxaa ku dhaday qurbaha in badan joogay Saudiga horta isaga waxaan leeyahay wasiir alxamdulillaahi rabbil caalamiin hadii dhiigaaga iyo dhacaankaaga hore Saudiga soo dhameystay in badan u shaqaynaysay dhowr iyo labaatan sannadood hadii maanta Somaliland aad timi waxaanu leenahay waa inaad khibradaadii iyo aqoontaadii muddada dhowr iyo labaatan sannadood ee Saudiga aad kaga soo shaqaynaysay kambaniyada inaad halkan keento oo horumarka wasaaradda warfaafintana aad kaga qayb qaadato oo aanu xoogaaga inta ugu dambeysa insha allahu tacaala ay noqoto inaad dalkan geliso oo aad ugu shaqayso in taasa wasiirkana leeyahay in wasiir ku xigeenka cusubna waynu u ducaynaynaa waxaan leenahay ilaahay xilka ku asturo iyo inta kale cusub ee kalaba waxaan jecelahan ku soo gabagabaynayaa oo aan leeyahay waxaan halkan hambalyo bogaadin iyo sharaf ba uga gudbinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxaan aad iyo aad u xusuustaa markan magaca madaxweynaha maqlo ama aragiisa aan arko waxaan aad iyo aad u xusuustaa waqtigii uu gudoomiyaha kulmiye ahaa ee annaguna aanu civil society-ga ahayn ee aanu u halgamaynay bal haweenka inay wuxuun helaan oo dawladii hore waxba aanay nagaga jirin Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo madaxweynaha maanta dalkan xukuma wuxuu ahaa ninka noogu soo jaan horeeya ee noogu dhagan nugul ee noo yimaada ee dacwada haweenku ay qabaan aad iyo aad u dhageysta markuu xisbul xaakimka gudoomiyaha ka ahaa iyo markuu musharax ahaa labadaba maxay jawaabtiisu noqotay oradkiisu muxuu noqday imaatinkiisu iyo dhageysigiisu muxuu noqday waxa uu noqday xukuumadiisa tiradii ugu badnayd ee haween ahayd inay xilal ka qabato ayay jawaabti noqotay waxay jawaabtiisu noqotay inuu u doodo oo uu u hadlo sidii haweenka reer Soomaaliland loo siin lahaa kooto ee golayaasha qaranka ay ugu yeelan lahaayeen waxa weeyaan madaxweynuhu ka daali maayo halgankiisa ugu jiro in bulshadan ay noqoto bulsho siman inuu dhalinyarada kor u soo qaado inuu haweenka kor u soo qaado inuu saaxadda siyaasadda ay ka qayb qaataan inay talada ka qayb qaataan macneedu maaha haddii qof dumar imika xilka laga qaado macneedu maaha madaxweynuhu wuxuu ka sii jeedsaday saami qaybsiga haweenku ay lahaayeen kamuu jeedsanin laakiin xilka ayaa iska as noocan oo kale waxaynu u baahanay markaa inaynu fahmno isbeddelka siyaasadeed ee qori isku dhiibka ah ee maalinba qof meel soo gaarsiinayo ee ka kale ka sii qaadayo ee berri ku kale loo yeedhayo ee uu ka sii qaadayo waa inaynu taa fahmnaa marka anigoo taa fahamsan anigoo ka duulaya aqoonta dalkayga iyo dadkayga aan u leeyahay anigoo mahadinaya magacayga aan ku leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland gobol iyo degmada iyo wixii aan qabtay oo taariikhdu ay xus sheegaynad laakiin cid kasta ay sheegi karto waxaan leeyahay waxaan ballan qaadayaa inaan madaxweynaha sidan ula shaqayn jiray iyo si ka badanba inaan ula shaqaynayo isaga iyo xisbigiisa kulmiye labadaba waxaan ballan qaadayaa halganka taariikhiga iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland ee dadkii asaasay aan ka mid ahaa inaanan ka hadhaynin imika ii fududaatay shirkaanu sii gelayaa imika xagga hore shirka ayaan imika sii gelayaa marka waxa weeyaan qarankan soo dhaweynayaa madaxweynaha waxaan leeyahay waad mahadsan tahay inta la shaqaysa oo ku dhowdhow waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin waxaan leeyahay ballankeen waa mid keliya ballankeen waxa weeyaan Soomaalilandna wax noqoto inaynu qarankeenna u wada shaqayno barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen ayaan leeyahay waanan idin barbar taagnay taariikhdaana xusi doonta qof waliba waxa uu qabtay dawladda maantuna waa dawladdii horumarka waa dawladdii dadka
يجب كودا إسبرتاي إنا وحقب سادان واد دولة دوهي لسي بلشاد الرهير سومالي لان مقع يكرامو إنو سميساي وحوهيان وينو بربر تاقنان إنا ديمقراطية دي نهير قلين إنا دورشو ينكا نهير قلين إنا أباراها إنو كشاقين إنا اعتراف رادين تايا قوس رادين تايا نكا محان كورادة شاقين إنا برنامج هذا سمفال كا نكا شاقين إنا وحوهيان بريقي سوماليا دي هوري ايا اوركا هوين كاتري وحل سمين جري بور غبر هوينه ايا بور كيد لسمين جري غبدا وحا لو ييل ملا الا 20 غعمود ميد وحي كو هايسا ديرغي با كو كارنايسا ميد ان وح اسكول كي با وح كو بارايسا ميد مخا كو يراداي دلكي با كغا شقينايسا غعان وليبا وح با قبانايسا ماركا مانتا قفكا خيلكا هيا رير سومالي لان يا كان خيلكا هينين ام وادنكا وح لو باهن 20 غعمود انو ييشو وميد سياسادا كغا شقايو mid horumarka kaga shaqeeyo mid nabadgelyada amniga kaga shaqeeyo mid la dagaalanka abaaraha iyo aafooyinka iyo wixii laga qaban lahayd sidii looga diyaar garoobi lahaa iyo taakulayntooda uu kaga shaqeeyo mid isku soo dhawaanta iyo kalgacaylka bulshada uu kaga shaqeeyo midna wasaarad iyo dukaan uu iibinayo iyo meelaha xilalka gaarka ah loo saaray inuu kaga shaqeeyo waxaan idin leeyahay madaxweynaha waynu mahad celinaynaa waa la shaqeynaynaa wasiirkana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay xilka qaranku ku dhiibtay ese wanaagsan aad igala shaqeynaysay isbiirka inaad halka ka sii gelisay mooyaane cadaanina waxaan leeyahay geer ha ka dhimin aniguna ka dhimin maayo agtaadan taaganahay waxaynu iskugu tagaynaa oo nu higsanaynaa inaynu gaadhno guusha halkay taalo dhammaantiin waana mahadsantiin aad iyo aad bay u mahadsantahay marwa shukri xareer ismaaciil wasiirku xigeenka ayaan leeyahay ku soo dhawow guuleed cabdi xasan wasaaradda warfaafinta ku soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم هل كان وحنا كسلام يا قلها وسير هذا أو وجهه الرئيو وسيرك وسارة دور فافنتا مدنى عثمان عبد الله سحردي عثمان عبد الله سحرديد وسيرك كلوميسجا وسير الدولة ياشا وسير دولها وسير دولها وسارة دور فافنتا محمد أحمد أقاسمها جود أحمد يو مارياها قالها قرت ذا قالها وكيل ذا مرتي شرفتا أقويها كا iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta kuwaasoon wasaaradda shaqaalaha wasaaradda oo si gaar ah oo niyad leh iyo farxad leh qaabkay noo soo dhaweeyeen iyo xafladaha uga soo qayb galeen aan iyaga si gaar ah ugu salaamayo mudanka kor aan ku soo sheego dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka koowaad horta ilaahay baa mahadle marka labaad halkan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane ahmed maxamed maxamed siraayo sida milgaha xurmada leh iyo sharafta leh ee uu igu igmaday inuu ii magacaabo xilka wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta waxaan uga mahad celinayaa xilka inaan uga soo gudan doono si daacadnimo leh karti leh sharaf leh iyo wanaagnimo leh waa marka aanu shaqaalaha ka gacanta isqabsano oo waayo aragnimadooda iyo khibradooda iyo khibradooda aan ka faa'iideysano markan wax qaban karnaa waa markaas waxa mas'uuliyadda labaad ee nasaaran hadaanu nahay dhalinyarta imika madaxweynuhu sida gaarka ah u magacaabay xilalka la saaray waxa noo dheer annako ah testing point-igii dhalinyarta ee lagu tijaabinayay xilalka hadaanu xilalkaasi mugla u gudano waxaanu kor u qaadi doonaa dhalinyarta naga dambaysa inay intaa iyo in ka badan sii helaan waxaanu Ilaahay ka baryaynaa maanta wasaaradda warfaafintu waxay tusaale mugle oo buuxa ay u tahay sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u daneynayo sida uu daneynayo dhalinyarta inuu kor u qaado dumar iyo haweenba haday yihiin uu u keenay markuu u keenay laba nin oo khabiir ah oo Usmaan
عبد الله سحرديد يو وسير الدولها محمد أحمد يجو آه ناه تصالة يهجد أنو كده بس عنده نوع يا رجل ما ذي ذا دنيار تيدا دمبان كم ذا هاي أنا وسير كحينك وسير الدور فافنتا يو ولالك يا جاسمه جود يو ماريوه وحنو فيلينا إن أنو تصالها بوحين دانو أين دنيار تنا أين نجوم جوبي دونين أين قدون تو dad loosto hamuumo oo la yiraahdo maanta keenay shaqadii waa ku waxa sameeyay xilka kale inay horta ilaahay baan ugu mahad celin ka baraya inuu nala qabto een hadii aan ka waramo sidii wasiirka kaluumeysiga uu sheegay wasaaradana imika wixii ka dambeeya maalmahan dhaweyd ee la magacaabay iyadoo suuqa aad ay ugu jirto war goormad wasaarada gaari doontiin goormad halka lagu bedeli doona ayaan horta ku soo ayaan ku soo hagaagay taana horta ilaahay baa mahadle iyo maamulka naga horeeyay ee noo sii gogol xaaray taas oo ay joogan wasaaradaas ay waliba joogan shaqaale hufan karti badan aqoon leh daacadnimo leh isku kalsooni leh maanta meel kastana waxa looga mahadcelinayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta sida ay uga qayb qaateen abaarihii ay u soo bandhigeen ay u soo usoo tabineen habeen iyo dharaar hadii uu neef meel ku kufo hadii uu ku dhinto hadii hawl ay timaado maanta wax qabadka Soomaaliland qacmaha isku qabsatay waxa ka koow ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo baaqiisi uu diray baaqa labaad qodobka labaad ee muhiimka ka qayb qaatay waxa weeyaan waa wasaaradda warfaafinta siday u soo gudbisay ay hawlaha soo dhan u soo bandhigtay ay umadana ugu soo qayb qaadatay ayaa kamid ah taasina waxaan filayaa barwaaqadeeda iyo wanaageega waan heli doontiin aniguna waxaan noqon doonaa qof la tashigiina iyo waaya aragnimadiina iyo xirfada aad u leedihiin iyo daacadnimada iyo kalsoonida iyo hagarbixida aad shaqada u leedihiin in la garab istaaga iniga tusaale qaata iniga waaya aragnimadiina iniga kororsada halkan waxa jooga la taliyihii wasiirka oo intaas oo sano ka soo shaqeynayay dadka maanta ruug cadaage meel kastaba marka ka yimaadaan waxa lagu soo dambeyn doonaa wasaaradda warfaafinta waxa la wixii dad jamhuuriyadda Soomaaliland meel kaga maqane halka iman doona waa halka maanta hadaan chance u yeesho anigoo dhalinyar aan hore uga soo shaqeeyay wasaaradda warfaafinta inkastoo xukuumadda wasaaradaha la soo shaqeeyay la taliyo community-gan international community-ga inaga caawiya madax banaanida Soomaaliland wasaaradda arrimaha dibadda ilaa imikana aan la shaqeeyo wasaaradda xiriirka golayaasha la taliyaan ka soo noqday waxaan filayaa waxa iga dhimana in aan iniga iniga kororsan doono halkan waxaan ka cadeynayaa sida maanta aynu arkayno wasiirkeena warfaafinta Cismaan Cabdullaahi Saxardiid uu soo bandhigay horumarka la gaarsiin doono annaku waxaanu cadeynaynaa hadaanu jiilkii cusbaanahay inaanu halka dhinciisa la qaban doono aananu halka uu maanta uu highlight gareeyay iyo halka uu taagay aan meel ka fog aan gaarsiin doono waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo saako dhan halkan fadhiyay wajiga farxadda leh ay ugu soo dhaweeyeen kooga ugu sareeya iyo kooga ugu hooseeya si gaarana waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka amniga ee wasaaradda warfaafinta siday hantida qaranka ee halka taala iyo sirta ee maanta historygii Soomaaliland markay bilaabatay ilaa maanta ay halka taalo ay u xiftiyeen waxaan iyagana si gaar ah ugu mahadcelinayaa oo ku leeyahay hawsha si gaar ah ayaad u qabsateen inta ka badanna waan wada shaqeyn doonaa hadal badan meesha igama yaalo waxaan farxad ii ah maanta anigoo halkan ereyo badan waxaan si gaar ah u xusi doonaa wasiirka xigeenka hore Shukri Xariir oo qof waayeela waxaan ballan qaadayaa inay tusaalaha ay noo iyo waaya aragnimadeedii ay noo ballan qaaday inay nala ag joogto in aan anaguna aanu ka qaadan doono aanu la fadhiidi doono kelmadna waan leeyahay sidii wasiirka xiriirka golayaashu weeydi markii hore wasiirku xigeen baa laga fadhiisiyay laba bilood markuu fadhiyeyna markii dambana wasiir buuxa laga dhigay Shukri waxaan filayaa inay laba bilood noqon waayi doonto laba toddobaad noqon doonto oo gaari doonto wasiir buuxana wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh
آدیات بدم عادسنت های وسیر کوچیگن مرکن و حنویاری وسیر دوله و سرده و رفافینتا محمد احمد عبدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسير هذا اللي بعندا صلاة دينتا مرتي شرفتا لما أنتين وحنتكو سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنو مايا وحنو تجنا قبل قبدي حفلة دينا ويا هايد سيقول دينتا وسير كحجين كيهوري شكري حرير يسود دوينتا وسير كعصب قولت و أساس كيدو يهي حل وريتين لبدو دلو كال وريتين ايو مسؤولية دي وهي وسير كي هوري لغونا وريتين ايو وسير كاوسوب انتا مران كوكود بو وحانو ما ياس وقت الدنبوي سلاة دينا وابتاقن تاي مهان نقبالاران ايان نيسكسو تشيدين ايا تدكي نقا اقبالي و نوغو يميد حفلات دان مركي عانو طلب كاكتل بناي هير وسير حل بانو dadweynaha salaadinta dhamaantiin waxaan ku soo dhaweynayaa markaa een wasiirka oo inoo xir doona xafladda shahaadooyinkiin ee loogu talagalay een wasiirkii hore shukri xariir een inoo qaybin doona oo inoo maamul doona bismillaahir rahmaanir rahiim dadweynaha sharafta badan ee haweenka u badan soo sharfay shukri xariir ismaaciil ismaaciil xariir ismaaciil een iyo guuleed abdi xasan wasiir ku xigeenka cusub madaxda haday wasiir yihiin haday salaadi yihiin haday uqaal yihiin haday civil society ka socdaan iyo dhamaan shaqaalaha sharafta leh halkan isugu yimay wasaaradda warfaafinta dhamaantiin assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi ilaahay baa mahad leh isaga ayaan mar walba u mahadnaqaynaa sagaayaan talada saaranayna sagaayaan leena ilaahay roobka nooshub oo abaarahan maanta dalkeena haystay naga jabi sagaayaan leena hay run ahaantii qof walba oo xil haya ilaahay ku astur marka ilaahay baan mahadda marka hore aan u mahadnaqayaa seenab waan salaamayaa iyo xiriirinta waxaan kale runtii anaad u salaamayaa hablay halkan ka hadlay haday nuuro tahay nafiisa een aamina maxmuud een khadra dhamaantood aad iyo aad baan u salaamayaa waxaanan idinka ballan qaadayaa intiina waa hadalladiinnu hadalla meesha ku jiray bay ahayd kolley anigu inta aan joogo hablaha wasaaraddan ka shaqeeya inay bug ka qaado hawl mugle ay wasaaraddan ka qaadan doonaan hadday xil tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday maamuuska iyo maxaan ku dhahaa maqaamka ay hablaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay mudan yihiin intaba ay tahay waxaan ballan qaadayaa inay hawshaas oo hawl maxaan ku dhahdaa ay xaggayga waa very easy haddaan xafladeena u soo noqdo shukri xariir wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddan dad badan baa halkan maanta ka hadlay dadkaa badan ee ka hadlay waxay ka hadleen runtii shukri shakhsiyadda ay tahay iyo qofka ay tahay waxaa laga yaabaa dadka in badan inay la shaqeeyeen in badanna ay siyaabo kale ay maxaa ku dhahdaa ay isku wada arkeen anigu waxaan jeclahay shukri dee taariikhdeeda waa la hayaa shukri waa gabadh marka runta loo hadlo waa gabadh runtii aad iyo aad dalkan mujaahidati ah oo halgankii dheeraa ee dalkan soo galay qayb libaax maxaan ku dhahdaa ay ka soo qaadatay waa gabadh civil society-ga halkan maxaan ku dhahaa qayb weyn ka soo qaadatay waa gabadh runtii xisbiyahanada oo hadalkeedu iyo badheedheedu labaduba ay mid cad yihiin oo hadday balogobadla dhexdiisa tahay iyo hadday argeysa tahay intaba iyo qaar kaloo badan aa waxba la gaban ma garateeda waa gabadh runtii wasaaradda aynu joogno khibrad aan lasoo koobi karin maxaa ku dhahdaa ayuu ah waa tiidii sheegisa waqtigay wasaaradda shaqada ka bilowday iyadoo inan yar ah maantana
لقي يا بوخت جاي بلاودي هبله هذا دكار إن أيهين أيام ها كورا شقده أي سورة كشري أي سورة كلا واه قبض وريه سوا هاي بنامشي بدن ها كورا وزارة كسر شكتي واه قبض رنتي برودوسر هاي أو حصوصارة وزارة ها كورا هذا كا هاي waa gabar wasaaradan wax la waxay tahay ba haday gudaha tahay iyo haday dibadda tahay ba aad iyo aad maxaa ku jira khibrada la soo koobi karin maxaa ku jiraa ay shukri maxaa ku jiraa ay ole waxa waxa laakiin anigaan si gaar ah waxa suusanahay ama aan u tabeeya waan khibradaas aan sheegayaa aanan marnaba wiilaagu karin wax weeye markii wasaaradan aanimi soo dhaweyntii ay ugu soo dhaweysay iyo cililan ka khibrad badani ma jirtee inay wax walba oo meel waliba waxay ahaayeen ilaa dhowr iyo toddobaatankii markii aan shaqada bilowday ilaa waqtigan xaadirka ah wasaaradanu sida ay u shaqayn jirtay iyo sida ay u shaqayso iyo sida ay dabacsan tahay inay u shaqayso intaba inay la wadaagtay iyadoon wax alla waxay kaga doonaysay aanay jirin iyadoon wax alla waxay weydiisay aanay jirin iyadoon wax alla wax ama ay cid farta ku fiiqaysaa aanay jirin ee mar walba ay ka hadlaysay uun yacni sida ay waxay khibrad ahaan ku soo aragtay wasaaraddu sida ay ahayd runtii wax loo dhigi karo oo maxaan ku jiraahday dad baa markaad wasaaradda aad timaado anigu imika saddex wasaaradood baan isu soo maray labana wasiir baan ka ahaa midna wasiira dowle ayaan ka ahaa saddexda wasaaradood dad baa ku imanayo wuxuu kuodhanayaa hebel baa sidana iyo magaranaysaa heblaayaa sidana iyo waxaanad fahmayn ma fahantay hadda waad odhanaysa war walaal waxaas bal iska yarhay ma garatay laakiin iyadu waxa weeye wixeed waa caddaan te aad iyo aad iyo aad ayaan maxaan ku dhahday shukri uga mahadnaqayaa waanan runtii waa waxaan tabi doonana laakiin waxaanan u tabayn waxaa ka mid ah oo aan idiin sheegayaa dhammaantiinba shukri inay la taliyahayga khaaskaa noqonayso ha maanta laga bilaabo oo weliba aanay noqonayn la taliye iska magaranaysaaye la taliye gubnaysan oo mushaharkiisii leh oo aan madaxweynaha ka wada hadlin ayay noqonaysaa oo runtii khibradda ay leedahay iyo wasaaraddan aanay meelle ka tegeyna runtii ay halkaasay maanta joogto maxaan ku dhahdaayey inay kaga sii dhowaato mooyaane aanay maxaan ku dhahdaayey marnaba aanay ka fogeyn sababta keenaysaana waxa weeye shukri shukri dalkan dalkan waxay ku leedahay maxaan ku dhahdaay xaqaan la soo koobi karin bay runtii ku leedahay qof kasta dad badan baa dalkan u soo halgamay haddaynaan muunayn oo aynaan maamuusin oo aynaan qadarin qofkii u soo halgama dalkan intayna kale ee maxaan ku dhahdaayey joogtaana wax la waxaynu noqonaynaa ma jirto marka waxaan leeyahay shukri sida ay sheegtay ku ballan qaaday iyadoo aan iyadoon cidna waxba weydiin oo aan odhan anigu yacni meel baan samaynayaa ay tii volunteriga aan ku shaqaynayaa shukri waxaan ku leeyahay walaal annaga kuu baahan wasaaradda kuu baahan qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa kuu baahan markaa ogow maxaan ku dhahdaa in ummadda halkan joogta hadday shaqaale tahay iyo hadday qaranka tahayba inaad ka fogaane saad ka warhaysaan markaan imi waxaan wasaaradda safar waxaan tegay bangkoka qandaraas ayay wasaaraddu kula jirtay laba kambani marka tv-ga satellite-ka la eego qandaraaskaas labada ay kula jirtay waxbaanu ka bedelay meel quraan isugu keenay qandaraasyadii oo dhan tycom kambaniga la yidhaha ayaanu la galay waxaanu kaloo samaynay air stationkii labada dal kale yaalay saddexda meelood ay kala ahayd saddex dal baanu kale ayaynu kala joognay maanta waxaanu isugu keennay air stationkii waxaanu ka dhignay hargeysa iyo bangkok oo qura halkii awalaanu saddex dal oo bangkok iyo israa'iil iyo halkan uu kala yaalay dabadeedna saddexdaba ay noqonaysay inaad la wada hadasho marka uu cilaada timaado maanta meel quraad hawshii oo dhan laga hagaya taa waxaa noo dheer qandaraaskaanu gallay waa kambani cusub laba kambani oo cusub baanu la gallay mid kii horena mid baanu meesha ka saarnay tv-gu uu ka qood weyn yahay saad ka warhaysaan tv-yadii hore markii hore aanu haysanay haddii roob yimaadiyo haddii wax walba yimaadaan
aad iyo aad buu uga qudweyn yahay waxa la wuxu dhaqaajinaya ma jirto ta kale aanu sameeynay waxa weeye lacag baan qandaraaskii aanu debeeshinta u galay lacag baan uga soo hadhay lacagtaas waanu xafideynay lacagtana lama jeclayn la xafido wadankeena ma fahantay ah markii baan la yar isticmaalaa la jecel yahay baaxdo ma garanaysaa lacagta aanu xafideynay maanta wasaarad ahaan waxaanu haynaa aanu ku wareejinay kambani dhisi doona hawshan $560,000 $560,000 oo aanu intii aan joogay waxaanu isu keenkeenay wax qandaraaska ka soo hadha iyo wax ka soo hadha waxyaabaha iyagii kale miisaaniyadda noogu jiray hool yar oo ahayd in loo dhiso fanaaniinta oo kale oo $50,000 ahaa wixii markaan isu geengeenay waxaa ka soo baxay aanu u yeernay Ria Architects warfaa iyo tiimkiisa design inay noo sameeyaan iyo kambani kale oo maxaan ku dhahdaa ay dhisi doona hawshan waxaan jecelahay inta laysu soo dhammaanayo inaad nala daawataan hawsha warfaa aad iyo aad baad u mahadsantay warfaa iyo Ria team waxa weeye waxa la sameysan karin ma jirto halkan maanta waxaa fadhiya wasiiraha fadhiya wasiiraha xoog badan baa fadhiya madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka iyo makana madaxweyne ku-xigeenka Cali Xaamud oo $500 quraan naga dhiman agaasimii guudna way fadhidaa soo garan maysa madaxtoodadu $500 quraan naga dhiban ma garanaysaa agaasimi laakiin suldaankiina wuu fadhiyaa suldaankii iyo xildhibaanadiina way fadhiyaan waxaan leenahay waxaan doonaynaa wax weeye wax taariikha inaan uga tagno qaranka iyo generationska dambe soo socda intaanu doonayna sababtaanu $500 u xafidnayna waa sidaas waxaan la sameyn karin inaanay jirin waxa aanu warfaa ku darin oo musqulaha ku jira musqulaha qura ma aha dressing roomskii baa ku jiro ama koofeerkii baa ku jira system makeup room key system kiskii oo dhan ayaa ku jira xaflada aan imaanu bilaabaynaa aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa waynu kala wareejinaynaa labada wasiir waxaan jeclahay inay isa soo taageeraan oo kala wareejiyaan dabadeedna shukri ay u degtay Nuura oo shahaadada ugu horeeya Nuure ay halka ku gudoosiiso maxaan ku dhahdaa shukri xariir ayaan jeclahay aad iyo aad baan idin salaamayaa waana soo sharafteena Allah hayd sharafo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa maxay ahayday sidii wanaagsanayd eed wax noola qabatay dhinaca naafada iyo sidii xagga arrimaha bulshada intaba waxaanan kugu soo sameynay shahaado sharafta aad bay u mahadsan yihiin dalada naafada Soomaaliland gudoomiye Nuura shahaadadaas ay ugu sharfeen waan ka gudoomay waanan u mahad celinayaa naafada reer Soomaaliland mustaqbal wanaagsan ayaan rajaynayaa wasaaradda ku gudoonsiinaysa abaalmarintan Marwo Shukri Xariir Ismaaciil gabadhii ugu horeysay ee wariye ka noqota idaacadda radio Hargeysa ilaa 40 sano
وجودن بيسي وحي كوتشرتي قيمها كلا دون ورباهنتا مدة وجودن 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 بيسينا وطي مسؤولين تي وجوس الرئيسي وزارة دور فافنتا هير وزير كحيجين وحكلا واي أبال مارين كمتاستي مهند يغانيمو هول كرنيمو اسكو حيد كا إيو ودا شغين تا شغالها مدة اي كجرتي شغدا وزارة دل رنتي شهادة دن وحي كتر تميسا مهند دا مقوران كا اسحو فنمو يهوشي وسارة دنا كسو قبتي وسارة دور فافين تا وصيدا عن شاقاي وهوغانو يهي قروادين وكيهي وضي وكيهي ولالكي عداني آدي آدي يا يشرفتين وانا ندي كقدومي وانا مهد سنتين انتاني يا انكا بدن ايان انوغنا قلبيغا ايدون كوهيا وانا مهد سنتين سواناكسان اي يشرفتين وزير كان سخاصا ينوغ مهد علنية وما سنتين انو وحوين واحدة اذا عدها radio radio waxa ay daad radio hargeysa ayaanu shuuusir ku xigeenka aan jecelahay een shahaadad aan u soo sameeyney hadoonahay waaxda idaacada ee wasaaradda warfaafinta waxaanu shahaadan ku sharfayna sidii ay waaxda idaacada ula shaqeysay wasiir ku xigeenka warfaafintu muddadii ay nala shaqeynaysay oo iyadoo khibrad iyo u lahayd hore xagga idaacada anagu shukri waanu soo wada shaqeynay anagu wada yar 1976 mala saddex bilood baa horeysay shukri markii ay radio Hargeysa timid marka qolada igu soo dhaweysay baa radio Hargeysa ana maanta shahaadan wasiir waan kugu sii sharfaya waan maasantay aad buu maatay maxamed saciid waan ka gudoomay baxdaydii saxaafadda isa gaarka ay ugu dheereeyday idaacada ee telefishinka qaranka ayaa shahaadad gudoomsay wasiir ku xigeenka sidii hawsh badnayd ay nolo soo shaqeysay iyo sidii ay shaqada nolo sheer gareynaysay markasta awgeed shukri oo ah qof waaya araga muddo xil ka soo haysay wasaaraddan intii ay dawladdii hore jireen xilal ka haysay aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa shukri waxaan ku gudoonsiinaynaa shahaado sharaftan oo ka tarjumisay shaqadii aad nala soo qabatay حسين عبد الله الدقسي آدي آدي يوم هتسي هاي وسارة دور فافين تانو يسكون ناكسو هري مكروفون كيو هري بياك فريستاي وانين كبرنامج كي مكان عن كآدي آدي يقول نقدر دتك واحد تعلي انترتيت مد برنامج كبرنا بشيء كتير هدي وقع سيد برنامج كي فويس اوف وومن اما عود كهوان كا برنامج لورين تري الى تالي برنامج كي دلابات كا يا برنامج كي ayay in raayiga dadweynaha iyo hidiyada dhaqanka lixda barnaamij baa sheegi jiray laakiin Xuseen mid kamid ah oo akii dalabaadka dhalinyarada aad u jecelayd ayuu ila sheegi jiray codkayagana lagu furi jiray maqashay madadaali marka Xuseen iyo baxdiisa telefishinka baa ka gudoomay hadaan lahayn waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waxaan uga mahadcelinaynaa wasiir Shukri sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee nolosha shaqeysay waxaanan xusuus aan kugu xusnay inaan ku siino shahaadadan iga gudan wasiir fanaaniinta qaranka Soomaaliland ilaa markaan imi wasaaradda warfaafinta iyo ilaa maanta waxay ka mid ahayn dadkan aad iyo aad isku dhowdhownahay markii dambe waxaan bilaabay aniga laftigaygii san fanka iyo fanaaniinta u jeclaa inaan riwaayadaha qoro oo riwaayadaha iskriba oo qoran soo saaro fanaaniinta metelan in aan heesaha u sameeyo hal abuur noqdo gaar ahaan kuwa wacyi gelinta kuwa jacaylka iskumaana wanaagsanayn laakiin kuwa wacyi gelinta ee ka hadlaya maxaa ku caafimaadka ee ka hadlaya arrimaha bulshada ee deegaanka ka hadlaya kuwaas ayaanu markaa dadna qaar fara badan sameeyay nimankii maxaa ku codadkooda iyo gabdhihii codkooda ku maxaa ku tabinayay na aad baan ugu mahad celinayaa waxaan leeyahay dayd kama fogiye بسم الله الرحمن الرحيم شهادنا وحنا نقول تلاقى لي وسير كحينك وزارة ورفا فينتا شغدي وانا اكسنايد انتي اي وزارة انا لا تشوكتاي اي كقبل بسم الله الرحمن الرحيم وزارة ورفا فينتا وحلا يرده هاد بهاد كي اونلاين كي ورار كي
دوان خريوجي فنانينتي صولنا إن محاكو داداي تيفيقي قرنكا إذا عدو قرنكا كريمكا دمان تودبا حال كان بايو إيا إنتي كالوو بادن حوغا يمحي إيا أدمستراشو كيا معمولكي آد يا آد إيا دمان تنو لنا يا سيدا شرف تلايا يو حسوستان أنا قلنا والد الحسوس أنا هاي وسارد دوحني معاني غير أنا وأي أي أنا وأنا قاعد شو قمر كم هاد سنتين بسم الله الرحمن الرحيم أدي هذا وحنا غفر أحسن أنا ما ترك ورا كقدون سنة شهادة شرف مروا شكر حرير سد ولا شقيسي كرت هذا له ولا شقيسي وحتى أنها ورد بروش هذا وحنا أنا أدي هذا نفر هذا أنا ما تناسى مدح بنانات هاي أدي بنقوم هاد علينا يا ururada samafalka gaar ahaan kuwa haweenka nagaad ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya oo aan ahay todobadii gabdhood ee asaasay ururka nagaad aan mid ka mid ahay oo maanta la arkayo wadanka wuxuu u taray in aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya ururka khaasatan waxaan aad ugu mahadcelinaya ururka waabo oo ka mid ah dalada ururadu ay ku bahoobeen haweenka ee محن كل النجاد وأنا ذكر قدومي شهادة شرف تسعد وشرفتين أدبان ومهد سنتين بسم الله الرحمن الرحيم آدي أدبان وقوم هاد نقي الناس دي ونعكس نيدا دارنا هاي أورو الكهبلة صحافة الصومالي لانا ويتشا أي نوع قرب قشي مروى شكر حرير إسماعيل وسير كهرة وسيرة ده وسير كحجان كهرة وسيرة ده ورفع فينتا آدي أدبان وشكر يا كوجوم هاد نقي النعمة دام أتكمل تجيب هذا يدينا حبلا الصحفيين تسومالي لانا ويتشا آدي أدبان وقدومي شهادة شرف تنايسي waxaan aad ugu faraxsanahay inaan laba ururba asaaso fada ururka solcha ee imkaadu shaqeeyo waxaan kamid ah dadkii salka u dhigay asaasay barnaamijkiisa dajiyay dhaqaalihii ugu horeeyay ururka lagu asaasayna u doonay project ugu horeeyay Faisal Cali Sheekh iyo markii ay yimaadeen way yabiyo wakaalka fadhiye mashruucii ugu horeeyay ee progress laga soo qaaday aniga maxaan ku dhay ka soo saaray إن محاكولا داي دجنتي سي يقاب دسميت كي سي برنامج دي سنة قيب واناكسن أيان كلها هي أساس كي سي هادي يتشارا روحا مقاشان حيرك حقوق الإنسان كا حيرك حقوق الإنسان كا آدم بيقى مركي لسميي وحل لأوغا داي إن أي وحكات دميهين حقوقي أساسي هاي أي لهايان تدكو سيدا الناس نوجنتي هو يد مركا أور كلا داي ساعدها محاكولا دمرك أي نوجين أيان إيا حقوقات كا أساسي هاي دمرك markii hadaba solcha la asaasay ayay hablihii saxufiyiintu qawadeen qaabkii loo sameeyay oo laga tagay hablihii dadna waxay kaliftay markaa dadna habluhu inay sameeyaan ururka leerada wiijo wiijan markaa dadna iyagana aanu aad u taageernay maanta meel fiican bay marayaan wasiirkana maanta wasaaradda warfaafinta joogana waa ka ballanqaadka faraha badan leh oo waliba aan ahayn ballanqaad been aan ahayn ballanqaad rasmi ah oo qalbigiisa ku jira oo ka soo go'ay oo Ilaahay hortii la tagayo inuu cadaani jecel yahay hablaha reer Soomaaliland meel kasta ay joogan bayna kor kacaan cadaanow taas sumad waxay u tahay inad marwo wanaagsan qaali aad hooy u lahayatay waxay staan walata u tahay inad hablo wacan oo aad dhashay oo qalbiga ku haysa ay jiraan waxay astaan u tahay inay hablo milgale awalaalatiin waxay astaan u tahay hooyada qaali beerkii wadnaha inaad aad u xusuusan tahay aad baan kuugu mahadcelinayaa hablahana waliga la faraqaaga yaani ka bixin yoonis waxa weeyaan ruug cadaadigii wasaaradda warfaafinta yoonis waxaan leeyahay yoonisow waxaad xusuusatay waayo waayo oo wax baan kuula soo ordee maadiga aqbali yoonis waxaan leeyahay waan laga aqbalay ubaxaas aad ugu soo dhaweysay ubax la midana waxaan jecelahay inaad midigta u saarto wasiir ku-xigeenka aan xilka ku wareejinayo aniguna isagaan sii siinaya ubaxaas dadna waxaan leeyahay bax saxaafadda isjecelo gacmo isaysata oo guul gaadha ilaahaynood sawaani mahadsantiin inta xafladiina ka soo qayb gashay